xisbiga wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashada ayaa magaalada Laascaanood ku soo bandhigay cududiisa taageero, waxaana taageerayaasha xisbiga wadani ay soo buux dhaafiyeen shawaaricyada magaalada Laascaanood iyagoona ruxaya astaanta iyo calaamada u gaarka xisbiga wadani. Waxaana fagaaraha khayriyadda Laascaanood maanta u ahaa mid ka duwan maalmihii hore, iyadoo laga dareemayay hirarka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu soo diyaar garoobay muujinta awooddooda taageero. Waxaana taageerayaasha xisbiga wadani la hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran iyo gobolka, iyadoo ay kala qayb galeen xogayaha maaliyadda, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha dib u dejinta, uqaal iyo waxgarad. Soomaaliland ka sii daayay lixde iyo wal waxa uurkiisa ku jira arka ninka yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo buuhooda ma geeyaan kuraasida muhiimka ah ee khusuusiga ah ee dowladdu ku shaqayso ee muhiimka ah. Idilmahayo waad aragtaan inuusan hayn wax mudna horumar bay keenaysaa. Sidaa miyaynaan wadani ku dooranayn? Waxaan leeyahay weysii gabooye halka ay ka dareertay, ay ka quusatay, ay ka tagtay, waxaana dhigay garan maayo xisbiga gabalkiisu dhacay ka soo baxa oo waaga baryaya ee waqalka da'aya soo raaca. Dhammaanta waxaan aad iyo aad u taageerayaa xisbiga wadani. Markii aan arkay waqalka baxaya, maamulkiisa, cadaaladiisa iyo nidaamkii dastuurka uu ku dhisan yahay, aniga ayaa soo degrootay. Anigoo ah Xaliima Xasan Khaliif, gobolka Sool, kana ah gudoomiyaha garab gudoomiye ku-xigeenka ururka NOW ee gobolka Sool, Xaliima Xasan Khaliif. Waxaa leh taageerayaasha xisbiga wadani ee ruur ahaan mar walba u taagan cadceedda u soo baxaya inay muujiyaan isbeddelka. Waad mahadsantihiin, mahad intii aanu awoodi karnaan idiin soo gudbinaynaa. Jazaakallah khayr. Waxaan kaloo meeshan iyagana uga mahadcelinayaa guddiga kaambeynka oo ruur ahaan la'aantood aysan arrintani dhaqan gashay. Muuse waxaa la yidhi berigii qolyaha dhulbaanta isurursadeena talex la tegey ee Cali Muuse isimadii dhaqankii waxgaradkii ningarboodkii waxaa la isugu tegey talex. Maxaa ka soo baxay buu yidhi? Waa dameer ciyay buu yidhi. Qofkii reer Sool, Sanaag iyo Cayle ee u codeeya isagaa dameer ciyay la. Dhammaan taageerayaasha halkan jooga iyo kuwa gobollada kale isusoo baxaan ka qaybgelayaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin waqtigiina faraha badan aad ka bixiseen. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga wadani. Kulmiyaha ka waantoogo dhaqan xumida uu wado ee ah xamar dee aan wadani laga dooran maayo, halkan baa dee wadani laga dooranaya. Soomaaliland baa laga dooranaya, Soomaaliland baanu nahay. Alaalihii bay wadaane, aleelaha yaynaa raacin. Wadanaynu nahay, salkeen waa wadani. Wadani ha noolaado, ha u duulaysto. Dhammaan waxaan salaamayaa, mahad ballaadhanna u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee saaka aroortii ka soo ambabaxay daafaha magaalada ee qoraxda taagan. Waa idiin mahadnaqaynaa munaad muujiseen dareenkiina oo aad muujiseen inaynu isku dareen ka nahay maanta dalka iyo marxaladda uu marayo iyo inaynu isbeddel u baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalintii dhaweynay soo bixaynu kowd ahaa waxaan idinka waramay barnaamijka xisbiga iyo waxyaabaha uu ugu talay galay gobolka iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda xisbiga ugu jirta deegaanadani. Baan idinka waramay laga qaado in loo ilaaliyo shilin waliba meeshuu ka soo baxay iyadoo la ogyahay uu ku baxo meel ku munaasiba insha allahu tacaala. Maalintii hore aynu lahayn isu soo baxa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu baxay olole
iyadoo aan xisbigiisii u lahayn wuxuu tegey gambare wuxuu tegey daryeere guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu tegey oo u baxay dhinaca koonfurta haddii aan la ixtiraamin shuruucda dalka weliba dadkii laga filayay iyagu inay ilaaliyaan aanay ixtiraamin wax badan baa xumaanaya haddii uuna ay u arkaan markii ay ku hungoobeen taageerada shacabka inay khalkhal geliyaan amniga annagaa ilaalinayna. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa markii ay soo dhammaatay khudbaddii laga soo jeediyey fagaaraha khayriyadda ku gaafureegay shaaraciyada magaalada Laascaanood iyagoona saaran gaadiid waaweyn. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.